بسم الله الرحمن الرحيم ما كلنتي wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel ka soo joogtaan kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London anigoo talwaayana waan idin la socodsiinaya qodobada wararka ugu doorona waxaa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar halkaas oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga muuqaalkaas oo muujinaya sidoo u dhacay qarax shalay gelikii dambe ka dhacay agagaarka dekedda Muqdisho waxaana taliska booliska Soomaaliya ay shaaciyeen in qaraxaasi ay ku dhinteen 9 qof xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay celisay lacag gaaraysa ilaa 200 oo kun oo dollar oo soo dirtay dowladda Soomaaliya kaas oo ay ka qayb qaadanaysa taakuleynta dadka abaaruhu ay saameeyeen wasaaradda kalluumaysiga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa qabatay shir looga hadlayay ammaanka xeebaha hoos yimaada maamulkaas waxayna ku qabatay magaalada Gaalkacyo munaasabad looga hadlayay waxqabadkii xarunta cilmi baarista Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay jaamacad ku taala magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fisan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar halkaas oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyay waxaana halkaas kulamo kula qaadan doonaan mas'uuliyiinta dalkaasi Qatar Ismaan Indoos ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo casuumaad rasmi ah ka helay boqorka dalkan Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa soo gaaray dalkan Qatar caasimaddiisa Dooxa fiidnimadii xalay madaxweynaha iyo wafdigu horkacay oo ay kamid ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda qorsheynta amniga gudaha iyo gaashaadhiga ayaa Dooxa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirka qorsheynta horumarinta iyo tirikoobka wadanka Qatar دكتور صالح محمد علي النباتي سياحيها سفارة قطر الصومالية حسن بن حمزة سفيرك الصومالي أفدي قطر مدن عمر إدريس عمر ديري قصولك سفارة الصومالية مدن مختار علي يوسف محمد نور بدر وكميته حكينة سفارة الصومالية وفدقو هجامنيو مدحوينها يا لوسي يقود بي هوتيل كشيرتون oo ah halka ay ku sii nagaan doonaan inta ay joogaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu ku la qaato dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Qatar Ismaan Indoos TV-ga caalamiga Universal TV magaalada taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga muuqaalkaas oo muujinaya sidoo u dhacay qaraxii shalay ee gelikii dambe ka dhacay agagaarka dekedda magaalada Muqdisho waxaana taliska booliska Soomaaliyeed ay shaaciyeen in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa 9 qof Cabdicasiis Ibrahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaaciyay in 9 qof ay ku dhinteen tire intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay agagaarka dekedda magaalada Muqdisho taliska ciidanka booliska ayaa soo bandhigay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon muuqaalkaasi oo muujinaya sida uu dhacay qaraxaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa baabuurka qarxay ku sheegay inuu ahaa mid la doonayay in lagu qarxiyo ardaydii galaysay imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga balse ciidamada ammaanka oo aad u adkeeyay ammaanka goobaha imtixaanaadka lagu qaadayay darteed baabuurkaasi uu u suuragali waayay in goobaha ardayda imtixaanaadka ay ku galaan lagu qarxin waayay balse markii dambe uu isku qarxiyay maqaayad dad rayid ah ay shaah ku cabaan oo ku taala agagaarka dekedda magaalada Muqdisho halkan waxaa soo maraya baabuur waa dariiqii dekedda baabuurkaas wuxuu ka mid aftsoni maalmahan oo dhan ciidamadu waxay ku jiraan howlgal lagu tuunsanaa baabuurkaas inuu ku jira magaalada waxaana inta weyn taagad u ahayd inuu galo iskuullada ardada masaakiinta ee mustaqbalkooda maanta usoo fariisanaya kuwaasoo aysan cidna ugu aabayeelayn wiil ama gabar hooyo soo korisay
oo imtixaankii ugu dambeeyey u fadhiya oo mustaqbalkii ah berito dalkan dadkii badbaadin lahaa ama wax ka noqon lahaa ama dhakhaatiir ka noqon lahaa ayay qorsheynayeen inay galaan intiiba u surooba waday waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga oo aada isaga kaashaday dhammaan goobihii waxbarashada oo u diiday in baaburkaas uu galo. taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in qaraxyada baabuurta loo adeegsanayo ay bartilmaamoodkoodu yihiin in dadka shacabka ah lagu laayo sida uu hadalka u dhigay. dhacdadii qaraxii shalay dhacay wuxuu runtii fariin u yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato cadowgu inuusan cidna u abeerayn weliba dadka maatada iyo dadka jilicsan iyo dadka aan waxba galabsan inay ku dhibaateynayaan. waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si khasaaraas loo yareeyo. waxaan ka codsanaynaa in ay meel walba ay ku arkaan khatartaas ay soo gaarsiiyaan ciidamada amniga. annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida ugu fiican inaan ugu badbaadino shacabka dhibaatadaas loo maleegayo. dhinaca kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay maanta ololaha nadaafadda ay ka bilowday dalka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iclaamisay. Abdaasiis Ibraahim Xabdokay, Universal TV, magaalada Muqdisho. xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay iska celisay lacag gaaraysa $200,000 oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya taasoo ay la doonayay in markaas looga qayb qaato taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Soomaaliland. Muqtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdilaahi Saxadiid Cadaani oo maanta warbaahin hadlay ayaa ka hadlay qodobo ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ay maanta yeesheen isagoo sheegayna inay ka mid ahaayeen in xukuumadda Soomaaliland dib u celisay lacag gaaraysa $200,000 oo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya kaasoo ugu deeqday sidii uga qayb qaadan lahayd taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Soomaaliland. waxaanu sheegay wasiir Cadaani in dowladda Soomaaliya ay ag dhigtay maamul goboleed ka jira Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. la gudoomiyay oo ka soo baxay golaha wasiirada inaan la aqbalin lacag dhan 2,000 lacag la aqbalin lacagta $200,000 ee dollar ah ee dawladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya sidii waxaan ugu deeqnay maamulada Soomaaliya oo aanay jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ahayn. waxaanu leenahay kama midnihin waxaanu kala ku daraynaa baaqan wala gobol iyo qof jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan oo lacagta aqbali kara ama qaban kara inaanay jirin. wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdilaahi Saxadiid Cadaani ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyay waraysi uu dhawaan siiyay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdikariin Xaaji Cumar Camey telefishinka Universal kaasoo ku sheegay in heshiiska maalgelinta dekedda magaalada Berbera ee DP World ay saxeexday dowladda federaalka Soomaaliya. waxaanu sheegay inaanay heshiiskaasi meelna ka soo gelin dowladda Soomaaliya. golo fagaaro adduunka oo dhan joogay ayaa DP World lagu wareejiyay. Berbera maalintii lagu wareejiyay hadday saxiixeeda leeyihiin dee inay yimaadaan beexid ama inay ka hadlaan ama inay sheegaan iyadana dee arrintuu xado ma aha ama meel gaara lagu wada hadlo. waxaanu leenahay saldhigga Berbera iyo DP World dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland cidna u fadhiisan mayso. wasiirka warfaafinta Soomaaliland waxa uu sidoo kale sheegay inuu cafis u fidiyay madaxweynaha Soomaaliland wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay 2 sano oo xariga. midna dalkii shirkaas shalay ka soo baxay waxa ugu horeeyay oo ka soo baxay in maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa wariye maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 2 sanadood dambi qaran uu galay awgeed. Muqtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa. wasaaradda kalluumaysiga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa qabatay shir looga hadlayay ammaanka xeebaha hoos yimaada maamulkaasi. shirkaasna waxa uu ka dhacay magaalada Galkacyo sida warkan uu Galkacyo uga soo diray Liibaan Cajiib Xaji.
kulankan oo mid looga hadlayay ammaanka badaha hoos yimaada deegaanada Galmudug iyo sidii loo dhiirigelin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabata xeebaha hoos yimaada Galmudug si ay uga faa'iideystaan kheyraadka badda ku jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo waxaana si wada jira u soo qaban qaabiyay wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Galmudug iyo urur goboleedka IGAD. shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saariyay sidii loo yareen lahaa falalka burcadbadeednimada ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ay soo baxayeen doomo ganacsi oo laga afduubanaya xeebaha ka baxsan Soomaaliya waxaana furitaanka kulankaasi ka soo qayb galay xubno matalaya urur goboleedka IGAD, wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta magaalo xeebeedyada hoos yimaada Galmudug iyo marti sharaf kale. Cumar Sheekh Cali oo xiriiriyaha horumarinta badda Galmudug ayaa sheegay in kheyraadka badda ku jira ay ka faa'iideysan karaan shacabka Soomaaliyeed iyadoo laga hortagayo dhibaatooyinka taagan. ujeedada shirka markaan u soo noqdo waa laba ujeedo. midda koowaad waxa weeye sidii hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso arrimaha badaha ay uga tashan lahaayeen adkeynta iyo ammaanka Galmudug badaheeda sidii loo adkeyn lahaa loogana hortagi lahaa dambiyada ka dhaca macnaheedu ma aha burcadbadeed oo kaliya waxa soo galaya kalluumaysiga sharci darrada dhibaato weyn lagu haya waxa soo galaya dadkii in lagu tahriibiyo mukhadaraadkii in lagu tahriibiyo arrimo badan baa soo galaya. ujeedka labaad oo kaleena waxa weeye sidii hay'adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha badaha ay uga tashan lahaayeen inay sameystaan priority-goodii ama mudnaantooda labada sano soo socota haddii alla yiraahdo si hay'adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay IGAD baan dhihi lahaa iyo international community kale ay gacan nooga siiyaan sidii Galmudug ay waxeeda mudnaanteeda ay wax loo qaban lahaayeen. agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Galmudug oo isna dhinaciisa ka hadlay ayaa sheegay oo mar walba dhibaato u geystay kalluumaysatada markii qofkii wuxuu la soo laabanayaa niyad taas oo ku sababayso in uu maagto qof qorigiisa qaato ku dhiirado inuu fal burcadbadeednimo u sameeyo marka si looga hortago arintaas waa in dadka maagtay moogtahay xeebaha ku nool loo abuuraa nolol lagana ilaaliyaa waxyaabahan maagtay sababaya maagtay in maagtay ay ku kacaan macnaha oo mar walba waa inaan fiirnaa problemka imaanaya meesha. ugu dambeyn waxaa shirka furay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Farre. kheyraadka badda in dadka la fahamsiiyo si ula noolaan lahaayeen si maaragtay suuqgeyn loogu sameyn lahaa si xirfad fiican oo wax kula soo baxaan loo bari lahaa marketing waxaas oo dhan amniga in la sugo oo qofka uu kalsooni iyo xorriyad uu ku ganacsan karo wax uu soo saaro inuu og yahay inuu suuq u helayo waxaas oo dhan in laga shaqeeyo. waxaan rabaa warka inaan ku dheeraado ma rabo. shirkan waa maaragtay waan ku faraxsanahay waanan dhiirigelinaynaa shirkuna waa noo furan yahay aad baa u mahadsantihiin. Libin Cajiib Xaaji TV Universal Gaalkacyo. guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa beeniyay inay kala tageen oo ay joojiyeen shaqadooda waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ugu baaqeen in dib u heshiisiin siyaasadeed la dhex dhigo maamul goboleedka Galmudug iyo kan maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho. guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo maanta saxaafadda si jira ay ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan iyo warar la been abuuray ku tilmaamay warar ay warbaahinta qoraalka ee website-yada la yiraahdo ka faafiyeen oo ahaa in guddiga ay kala tageen. xubnaha kala duwan ee guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa soo bandhigay waxqabadkii muddadii ay jireen tan iyo markii la dhisay sanadkii 2005 muddadaasina ay wax badan ka qabteen dib u heshiisiinta qaranka ee beelaha iyo tan siyaasadda. gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa ka dhawaajiyay in guddiga ay si dardar leh ugu shaqeynayeen howlaha dib u heshiisiinta been abuurna ay tahay wararka sheegaya ee internetyada lagu baahiyay ee ah in guddiyada ay kala tageen. waxaa maalmahan dambe ku soo batay warbaahinta qaarkeed in ay ku sheegaan guddigan guddi kala tegay oo howlgaba diiwaanka halkaa yaal hortiina waxaan idinku marti qaadaynaa saacadda uu guddigu shaqada soo galo iyo saacadda uu ka baxo maalin walba hortiinu iyo idinku marti qaadayna si aad ugu jawaab celisaan annagoo idinkaga dhiganayna markhaati kuwii sidaa yiri website-yaa qoray guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo kala tegey howlgabna noqdon waxba qaban laba un bay mid tahay saxaafad si taxadar leh aan wax u sheegin inay yihiin intaa u dhaafi maye iyo dabcan shakhsiyaad siyaasiyiin oo dana lehi inay hinta siiyeen waxoogaa wara iyagoo dan leh guddiga kan wixii uu soo qabtay wax u qabtay soo qabtay shacbiga Soomaaliyeed
xilli adag iyo waqti adag. gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in ay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah ay dhex dhigaan maamulka Galmudug iyo kan Ahlusunna wal Jamaaca ee gobolada dhexe. ku soo jeedinayna dhowr meelood in laga sameeyo dib u heshiin siyaasadeed. wataan yiri waa mid bulsho mid siyaasadeed. Ahlusunna wal Jamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladaba ka codsanayna in laga sameeyo dib u heshiin siyaasadeed. ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya Ismaaciil Macalin Muuse ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ay ku dagaalamaya tuulooyinka dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan in ay dirirta joojiyaan isla markaana wixii khilaafaad ah ay wada hadal ku dhameeyaan. ugu dambeyn gobolada hadda ugu dambeeyay waxa kamid ah galbeedka beledweyne oo ay beelo walaalo ay ku dirireen waqti aan fogeyn. waxaan leenahay walaalayaal joojiya dagaalkaas idinkoo taxgelinaya waxa aad isu tihiin iyo inaan marnaba la kala maarmin. Cabdicasiis Ibrahim Axmed Okey TV Universal magaalada Muqdisho. wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabada xariga looga jarayay xarunta horumarinta iyo tababarada gobolada dhexe oo laga furay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Waadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado. hay-adda SSWC ayaa maanta magaalada Cadaado ka furtay xarunta horumarinta iyo tababarada gobolada dhexe taasoo loogu magac daray Xawataaka Center. xarunta ayaa waxaa si wada jira xariga uga jaray gudoomiyaha degmada Cadaado iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. furitaanka xarunta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay xaruntan. gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootoole ugu horeyntii ka hadlay goobta ayaa sheegay in xarunta bisha Ramadaan ay afurin doonto 700 oo qof oo danyara. marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa SWC xarunteena maanta waa daafuraynaa. waxaa kaloo iyaduna nasiib wanaaga maanta in soonna uu beri dambe insha Allah oo mid noqon doono xaruntaana bisha soon lagu quudi doono dad gaaraya 700 oo qof oo masaakiin ah. Hindi Axmed Faarax oo ah madaxa hay'adda SSWC ayaa sheegtay in xaruntan ay noqonayso tii saddexaad waxayna tilmaantay in xaruntan ay tahay midda ugu weyn gobolada dhexe. waa midii saddexaad Xawataaka Center 3 waxay ka furan tahay magaalada Muqdisho. waxay kaloo ka furan tahay Tareedisho. waxa ilaahay suurto geliya maanta haddana in laga furo ilaahay idankiis caasimadda ku meel gaarka ah ee Cadaado ee maxay dowlad goboleedka Galmudug. aad baa ugu faraxsanahay maanta hawshaas fiican ee noo bilaabatay. waxaan rajaynayaa dadka ka faa'iideystay inay adinka noqon doonaan. ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdullaahi Aadan iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gooreeye. sida la sheegay SWC barnaamijkeedan waa barnaamij shaqo abuur, waa barnaamij dadka dhinaca wacyigelinta looga dhiso. waa ku faraxsanahay sida saaxiibkay u sheegayna dadka gobolada dhexe waa dad shaqo. waxaan ognahay in gabdho iyo wiilal gobolada dhexe inta ka tagaan SWC xarumaheeda Muqdisho u aadi jireen oo halkan ay ka safri jireen. maanta marka haddii halkan loogu keenay waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad loogu farxo. waa soo dhawaynaynaa. laakiinse xaruntu waa xarun tababar weeyaan, laakiinse maan xarun quudin maahan. intaa bisha Ramadaan bes ayaan u malaynayaa inay 30 bari ay ku eg tahay, laakiinse quudin kaloo sii soconayso laleeyahay alle waa iska soconaysaa maahane. xaruntu waa xarun tababar weeyaan. waxaan rabnaa inay noo fuliso xaruntan tababarkii lagu yaqaanay ee caanka ahaa ee dadka ugu abuuri jirtay wax la yidhaha shaqo abuur. Maxamed Maxamuud Waadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado. wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa furay kulan lagu nabadaynayo beelo ku diriiray gobolka Sool, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiiro iyo salaadiin u dhalatay deegaanadaasi. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
kulan ujeedadiisu ahayd nabadeynta beelo walaalaah oo duritooda kasoo noqnoqonaysay deegaano ka tirsan gobolka sool ayaa maanta ka furmay magaalada laascanood waxaana kulankan furitaankiisii goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha somalilan yaasiin xaaji maxamuud xiir furatoon wasiir dowlaha madaxtooyada iyo kan gaanshaadhiga geestooda waxaa iyaguna madasha ku sugnaa ismo iyo madax dhaqameed kala gedisan oo ka socday gobolada somalilan waxaana madashaas ka hadlay guddida nabadeynta beelaha koonfurta gobolka sool oo iyagu ku dheeraaday muhiimadda ay nabadu leedahay waa in islaax iyo nabad labada reer loo xidho waana waajib sharci oo ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wuxuu inagu amray haddaynu muslimka nahay inaynu saa ku shaqayno wain daa'ifataani من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما ما دمسترمن waxaan isleenahay markan insha Allah taala waa markay soo afsharmi lahayd nabad baan la yiri qaata nabadana sida loo sheegay muddada ay soconaysay mar walba waa nalaha mar walbana diyaar baan u nahay maantana diyaar baanu nahay culimadaanu uga nahay wasiirada tay sheegeen baanu nahay garaadadaanu nahay beesha kale aanu ka rabnaa hadday diyaar u tahay waanu soo dhawaynaynaa nabadaas intaasoo ummadaa isugu timi intaasoo madaxa isugu timi juhdi badan lagu bixiyey haddana diyaar loo yahay in juhdi badan ku bixiyaan waanu soo dhawaynaynaa 100% waanu soo dhawaynaynaa in uu doonayo dadka walaalihiisa oo ehelka ah oo riximka ah oo qaraabada ah oo deriska ah arrintooda inay soo afjaranto taas qalbiga in lagu wada gunto nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jirka waxaa ku jirta waslad idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh hadday hagaagto jirkoo dhan waa hagaagaya wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh hadday xumaatana jirkoo dhan wuu xumaanaya fadhigan isugu keenkeenay golahan waxaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa golahani sida uu qurux badan yahay ee uu sida wacan ugu furmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha yaasiin xaaji maxamuud xiir ka farxad badan soo afmiray ayaa sheegay inuu joogaan magaalada dhammaystirantay ka qabashada nabadda beelaha walaalaha dhammaanteen aan xasuusnaano halkan waxaa la isugu yimi oo meel walba looga yimi oo dadaalkaa loogu jiraa in nabad laga dhexdhaliyo labadiina beelood ee halka kan loogu yeedhay wax kale iyo ujeeddo kale oo cidi leedahay ama dadkanu isugu yimaadeen ma jirto waxaanu kaloo halkan u joognaa inaanu wixii go-aana ah wixii laysla qaato wixii laysla ogolaado wixii go-aanee shirkaa ka soo baxa talooyinka maxamed cismaan cabdinuur tv-ga caalamiga universal iyo garnaqa iyo shareecada ka soo baxa ee la yidhaaha hala hirgeliyo munaasabad looga hadlayay waxqabadkii xarunta cilmi baarista soomaaliyeed ee dalka talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay jaamacad ku taala magaalada Roma ee dalkaasi talyaaniga maxamed roberto ayaa warkan ka soo diray Roma xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ayaa la aas-aasay dhamaadkii 70-meedii sababta loo aas-aasay waxay ahayd in cilmi baaris lagu sameeyo afka sugaanta dhaqanka Soomaaliyeed burburkii dawladii dhexe ee Soomaaliya xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa laga dhaxfuray jaamacada ku taal magaalada Roma ee loo yaqaan Università degli Studi Roma 3 maanta ay tahay taariikhda 24 bishii May waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee jaamacada Roma 3 barnaamij ballaaran oo lagu soo gudbinayo wixii ay xarunta qabatay iyo keedka macluumaadka waxaana barnaamijka ka soo qayb galeen madaxda cilmi baarista professor Soomaaliyeed iyo ajnabi isku jira iyo waliba safiirka dawladda Soomaaliya u fidiyay Talyaaniga mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise jaamacada Roma 3 leeyahay waxaan maanta halkaan u nimid inaan ka qayb galno daahfurkii keydka xarunta Soomaaliyeed oo inuu la socday waxaa jaamacaddu barnaamijkaas waday ilaa 20 sano ee ku guuleysatay inay maanta digital ka dhigto electronic ka dhigto keydkina ay furto marka halkaana waxaan ka soo qayb galnay haddaan
soomaaliya aan masilayno annaga iyo muwaadiniinta soomaaliyeed ee halkan ku nool qayb ka mida in arrintaasi maanta daafurkiisa aan ka qayb galno waa arrin muhiima maxaa dhacay waxay abuuraysaa kayd culum xagga culumta ijtimaaciga ah ama saynska ah waxa social science-ka loo yaqaan taariikhdeena leh suugaanta leh si magarata jiilka soo socda ay raadraac ay u yeeshaan tixraac u sameeyaan markay sameynayaan goob cilmiyeed ama baaritaan cilmiyeed bismillaah roberto sidaa maaragtay aad aragtayba shirkan oo ahaa 40 guuloyii maaragtay mubaarada Soomaaliyeed aan wadnay maaragtay si fiican oo aan loo maleynin ayuu ku dhamaaday Roma ma arkin shir oo maaragtay oo Soomaali looga hadlayo intaas oo Soomaali ka qayb galayso waa iiko taas marka waa calaamad waxay u tahay in maaragtay shirkii si fiican ku dhamaaday la jeclaystay wixii aan halkaan ku soo bandhignay oo ah maktabada online-ka ah ee arrinteeda ku saabsan oo maaragtay wax weyn uga faa'iidaysan karaan maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed iyo ciddii doonta in ay wax ka barta Soomaaliya arrimaheeda iyo Soomaalidaba dalka iyo deegaanka Soomaaliyeedba. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma. madaxweynaha maamulka ahlu sunna ee gobolada dhexe ayaa maanta magaalada dhuusamareeb wuxuu ka qabtay xaflad sagootin oo u sameeyey ardadii ka qayb qaadatay imtixaankii dhowaan ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. maxamed cabdiweli tuuxu ayaa warkan ka soo diray dhuusamareeb. qada sharaftan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolada dhexe waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaana ujeedka qada sharaftani lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ahayd sidii loo soo gootin lahaa ardaydii dhawaan u fariistay imtixaankii wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay sanad dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 xafladda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe hayeeshee ardayda oo wejiyadooda laga dheehan karayay inay aad u faraxsan yihiin ayaa bahda wardoonka la hadlay maanta waxaa qada sharaf noo suubiyey madaxweynaheena Dr. Shaakir Cali Xasan waa markii koowaad ee aan dhameynay heerkii koowaad ee waxbarashada haddana taas waxaa noo sii dheeri ahayd oo nasiib wanaag ahayd in aan nasiib u yeelano inaan madaxweynaheena qada sharaf noo suubiyo oo nagu sagootiyo ma ahan kaliya inuu qada sharaf noo suubiyey asagii ayaa nagala soo qayb galay aniga asaga afkaan oo kala duwanaa ma ahan weelasha waa naga dhexeeyeen waxaan rabaa inaan baaq u diro wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa halkaan waa deegaamada gobolada dhexe waa meesha xudunta u ah Soomaaliya waa meesha haddii Soomaaliya ay halkan ay degto Soomaaliya dhammaanteed ay degayso haddii ay horumarto Soomaaliya dhammaanteed ay horumarayso haddii waxbarashadeedu toosto Soomaaliya dhammaanteed waxbarashadeedu ay toosayso saas darteed waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada in deegaamada gobolada dhexe oo inta badan la sheego in qaybtoodii ay maqan tahay ayna tahay xaqiiq in ay wasaaradda waxbarashada ka qayb ahaan qaybtii waxbarashada uga aadaneed ay ku lahaayeen gobolada dhexe inay keento ugu dambeyn madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo munaasabada ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay si laba jibaaraan hamigooda waxbarasho dhamaysateen dugsiga sare oo aad ku gasheen adinkoo arda fara badan oo ilaa 150 ku dhawaada gobolada dhexe aad iyo aad ilaah baan uga mahadnaqaynaa sida uu idinku soo gabangaboobay nabadgelyada ah maantana aan qada sharafta ka wada qadaynay annagoo ku faraxsan idinla faraxsan imtixaankii aad dhamaysateen idinku farax gelinayna kulanka iyo inaan maanta masage iyo galley iyo wixii aan helnaa wada cunnay baraka alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaaha mahadda iska leh waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan waxbarashadiinna annaguna intii tabarteenna waa idin garab taagannahay waa dhinacyadiina naga fiirinaysaan waa waxyaabihii aan soo marnay marka jiilba jiilka ka dambeeya inuu koriyo
maadaama rijaalulqadi wa banaatulqadi aatiin gabdhihii berri iyo wiilashii berri in aan iskorinno waa lagama maarmaan walaalayaal soo dhowaada mustaqbal wanaagsan ayaan aad iyo aad ilaahay idinkaga baryaynaa. maxamed cabdiweli tooxow telefishinka caalamiga ah ee universal dhuusamareeb. wakiil ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa xariga ka jaray masjid cusub oo laga furay degmada kaaraan ee gobolka banaadir. sakariya maxamuud ayaa warkan ka soo diray muqdisho. maxamed cali nuur oo loo yaqaana xaaji aamanu ayaa magaalada muqdisho gaar ahaan degmada kaaraan waxa uu ka dhisay masjid oo u sadaqeeyey waalidiintiisa kaas oo ku cibaadaysan doonaan dadka deegaanka, waxaana ka qayb galay furitaanka masjidka qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed. ugu horeen waxaa ka hadlay furitaanka masjidka Sheekh Cali Dheere oo ahaa wakiil ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay furitaanka masjidka. madrasa waa yahay, masaajidna waa yahay, thaqaafana waa yahay, markasu thaqaafana waa yahay, markasul cibaadana wuu yahay. marka waa sidaa loogu talagalay xaaji maxamed cali in badan oo fikirayay isaan hadda garanayo fikradiisii waa u kelkeeyey. axaadiistu waxay qabtaa maalka waxaa loo sameeyey liiqaamati salaat, inamaa jucila almaal liiqaamati salaat. maal oo dhanba waxaa loo sameeyey in salaada lagu ogo. ruuxii dhiso yabtagii bihi wajha allaahi, ilaahay dartiis isagoo ku dalbaayana dhiso inuu ilaahay beg ugu dhisaayo. riwaayadka qaarna yudkaru fiihi cinda allah, yudkaru allah ilaahay muxusaa misligaas qaarna kusgaasa inuu ilaahay beg u dhisaayo. taas ayuu ilaahay awsuubaa marka salawaatullahi wasalaamu caleyh fi ljannati ugu dhisaa. berima booska ku yaali in guri gadaalkeeda isku qiimo ma aha, in guri adduunyo guri aakhira isku qiimo miyaa marka? waa guri janno ilaahay oo u dhisaayo warka gelayna. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. kuwii loo dhisaayo allah ku daro waaba yahay oo ballanqaadkaas waa haysayaay. wujuudda ilaahay marka waxaa la rabaa dadka ag jooga inay qalbigeeda ku halkaan, qalbigooda masjidka inuu ku xidhan yahay, inay ku cibaadaystaan, inay camiraan. tacmiirka waxaa ka mid in lagu dhex cibaadaysto, salaad lagu tukado, qur-aan lagu akriyo, allahu mustacaan dikriga lagu akriyo, kutubta lagu akriyo, waxa lagu kala faa'iidaysto. tacmiirka masaajidda noolaynta diinta ay ka mid tahay sida ay ahaa jirto. gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada kaaraan ee magaalada muqdisho cabduqaadir ayaa ka hadlay isagana furitaanka masjidka. marka haddaan ugu hadalno masaajidkan xaafadda laga dhisay degmada kaaraan gaar ahaan waaxda wajaah, runtii aad ayuu ugu baahnaa deegaan ahaan xaafadan maaragtay aad ugu yaraayeen masaajidada. runtii xaaji aamamu waxaa leenahay khayr badan laha siiyo, wuu ku dadaalay, aad ugu fiirsaday meeshuu ka dhisay. waxaa arki jirnay meelaha aan masaajid u baahnayn in dhowr masaajid laga dhiso, laakiin waxaa leenahay midkan waa aqaanay. dadka deegaanka ee xaafadda ku suganna waxaan rajaynaynaa inay ku xanaan doonaan, ay ku dukan doonaan shanta salaadood, ay caamili doonaan. zikriye maxamuud timacadda universal t v muqdisho. munaasabad lagu taageerayay xuska maalinta Gimbood ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland. xamse cilmi axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ka soo qayb galeen sharaxa madaxweyne xisbiga kulmiye iyo asxaabta kale ee Somaliland oo lagu taageeriyay xuska maalinta Gimbood ayaa lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. munaasabadan ay ka soo qayb galeen dadyo kala duwan ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay dadka iyagu ka soo jeeda qoomiyadda Itoobiyaanka, waxayna yiraahdeen በምትከተለው የሀገራዊ ደህንነትና የውጭ ጉዳይ ፖሊሲ አማካኝነት የውስጥ ሰላም በጽኑ መሰረት ላይ በመገንባት ዛሬ ታላላቅ የኢንቨስትመንትና የዓለም አቀፍ ተመራጭ የቱሪስት መዳረሻ dhinaca kale iyana waxaa madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiir cadaan iyo qaar ka mid ah asxaabta Somaliland
oo dhammaantood caddeeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay Itoobiya waxayna yidhaahdeen dalka dariska nahay jaarka waana walaalahay Itoobiya labaatan guri ka soo wareegtay maalintii ay riyeen dalkii jabhadii xoreynta la wareegay bulshada taariikhda muddada labaatan sanadood horumarkii ay sameeyeen baasitoorka u fadhiya Soomaaliland dalka Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa shaqaalaha safaaradda dhammaan shacabweynaha reer Itoobiya anoo ku hambalyeynaya maalinta xornimadooda ee 26 May oo ka soo wareegtay 26 sano waxaan leeyahay hambalyo aad ugu faraxsanahay inay maanta la dabaaldegno 26 sannadood ee soo wareegtay waqtigii ay xornimadooda la soo noqdeen inagoo 26 sannadood xornimadeedii ka hor la soo noqday isku mid baan nahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Silaani wuxuu hambalyo aan soo koobi karin oo diiwaanadii boolaayo ugu bixiya madaxweynaha Itoobiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa Xamse Cilmi Axmed Universal TV arday baratay xifdinta quraanka kariimka ah ayaa ka baxday dugsiga Al-Iqra ee magaalada Muqdisho waxaana ardaydaasi loo sameeyay munaasabad ay kaga baxeen dugsigaasi sida mar kale warkan uu ku soo diray Sakariya Maxamuud 37 arday oo iskugu jirtay wiilal iyo gabdho ayuu maanta u soo gabagabeeyay xifdinta quraanka macadka barashada quraanka Al-Iqra ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay xafladda qalin jebinta ardayda maamulka macadka waalidiin iyo ardayda dhashay iyo qaar ka mid ah wadaadada wax ka barta dugsiyada quraanka ee ku yaala magaalada Muqdisho intii ay socotay munaasabadda xafladda ayaa la guddoonsiiyay ardayda shahaadada ay wax ku barteen waxaana ugu horreyn ka hadlay madaxa waxbarashada macadka Abubakar Cabdiraxmaan Cali oo ka warbixiyay waxbarashada macadka wuxuu leeyahay macadka hadafka ugu weyn markii laga soo gudbay irdaa Allah subhanahu wa ta'ala sidaad boorka ugu jeedaan hadafkiisu waxa weeyaan i'daadu talibin xaafidin mutqinin mujawwid yaqra'u al-qur'ana kama unzil in la diyaariyo talib arday xaafid ah oo xifdasan qur'aanka kariimka عمر شيخ عبد الرحمن مامولك معدك يا عبد الله عرب او كميدا معلمينتا دوغسيدا قرانka ee ka barta magaalada Muqdisho ayaa labaduba ka hadlay qiraa'ة kamida qiraa'aadka quraanka oo qiraa'atu Aasim min dariiq Shaadibiyya ardaydaas oo gaarahayo 37 24 rag ah oo arday rag ah iyo 13 gabdho ah ayaa ma garanaysaa qaateen sidoo kale ma garanaysaa xifdiga waxay gaarahayaan ayagana 30 iyo dhowr ayay gaarahayaan sidoo kale ayagana dadka tuxfaha iyo jazariyaha iyo kutubada mutuunta ka qalin jabiyay ayagana waxay gaarahayaan 180 qof 180 qof ayay gaarayaan insha Allah biidnillaahi kariim 180 kaas qof oo ma garanaysaa ayagana ka qaadanaya ijaazada sidoo kale ayagana waxaa jira 20 gabdho gaarahayo oo ayagana ka qalin jabiyay khadka luqadda carabiga lagu qoro oo ah nusqada ayay ayagana ka qaateen shahaado oo shahaado lagu guddoonsiin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rabaa inaan u dardaarmo walaalahay inay halkii ka bilaabeen ay hor u sii socdaan waqul rabbi zidni cilman waxa la amray nabi sallallahu alayhi wasallam inuu ziyaadsado oo ilaahay ka baro waa cilmi ma lama dhihin yani ilmo ma jiraan in ilmo badsado waxa la raba kaliya inaad ziyaadsato waa cilmi Zakariya Maxamuud Timcade Universal TV Muqdisho hay-adda Haro ayaa raashin waxay u qaybisay 190 qoys oo degan 3 duulo oo hoos yimaada magaalada Bohol kuwaas oo kamid ah dadka abaaruhu ay xoolahooda ku beeleen Qadar Cawl Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Bohol
hay-adda haro ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyar ah oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ka mid ah kuwaasoo degan tuulooyinka Carraweyn, Dandan iyo Xadhaadhan oo hoostaga gobolka Cayn. Guddiga hay-addani u qaabilsan qaybinta raashinka oo deegaano badan hore uga soo qaybiyey oo kale ah guddoomiyaha ururka gargaar Cabdulaahi Jaamac Haaruun iyo guddoomiyaha ganacsatada Buuhoodle Mukhtaar Cabdulaahi Cawl Internet ayaa raashinkaasi ka qaybiyey deegaanada kala duwan. waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya deegaanka Xadhaadhanka iyo deegaanka Dandan oo ay raashinka ka qaybinayeen. maanta ay taariikhdu tahay 24 bishii sanaad 2017 waxaan joognaa magaalada Carraweyn oo dhacda waqooyiga Buuhoodle xawaaley 47 kilomitir. waxaanu ka soconnaa hay-adda haro oo fadhigeedu yahay waddanka Mareykanka. hay-addaas baa waxay ugu deeqday raashin 60 qoys gaadha oo bur iyo bariis iyo saliid ah. raashinkaasaan soo gaadhsiinay. waxaanu joognaa deegaanka Xadhaadhan oo degmada ka tirsan Buuhoodle. waxaanu gaadhsiinay caawimo ay soo dirtay hay-adda haro oo ka kooban 62 qoys. marka maxaa yeelay waxaanu hadda dhex joognaa dadkii reer Xadhaadhan oo dadkii xanuunku waa meel xanuunku ka dhacay maartay shuban biyood ka dhacay. marka dadkaas baa loogu soo talagalay oo la soo gaarsiiyay. waxa loo soo qoray dadkii jilicsanaa oo la siinayo insha Allah. marka aad iyo aad baan maartay hay'adan ugu mahadcelinaynaa. marka waxaan joognaa magaalada Dandan. waxaan dhex taaganahay barakacadayaashii ay ka dhamaadeen xoolihii Ilaahay markii hore siiyay. waxaan u sidnaa oo soo gaarsiinay deeq raashin oo ay ugu gargaartay hay'adda haro. raashinkaas oo 62 qoys raashinkood oo kana kooban bur iyo bariis iyo saliid. saa u jeedaan raashinka halkan uu dhooban yahay dadkii qaadan lahaana way joogaan. barakacadayaasha dhexdoodii baan joognaa. barakacadayaasha meesha jooga iyo raashinka la shidaa way kala badan yihiin. waxgaradka odayaasha iyo dadka deegaanka iyo qaybaha bulshada ee deegaanada raashinkan laga qaybiyey ayaa dhankooda u mahad celiyay hay-adda haro. waxayse sheegeen in baahida deegaanadaasi ka jirta iyo raashinka la soo gaadhsiiyey aysan isdaboolayn, iyagoo ku baaqay in gurmad dheeraada loo fidiyo. hay-adda haro iyo guddidana soo gaadhsiisay deeqdan ay hay-addu u soo dhigtay dhammaanba waan u mahad celinaa. ilaahba mahadle. waxaanu halkan kaga guddoonnay guddidan ay hay-addu wax noogu soo dhigtay haddaanu nahay Xadhaadhanka, degmada Xadhaadhanka 62 qoys raashin ah oo kaa idiin muuqda ah oo 2 shub iyo caagadiisa saarana oo shub bariis iyo shub daqiiqa iyo caagadaasi saarana waanu ka guddoonnay. waxaan ka mid ahay odayaasha reer Dandan. marka hore waxaan sida qoladan hore sheegtay deeqda iyada waa in soo gaadhay 62 qoys deeqdoodu waa haynaa. dadku waa fara badan yahay laakiin wixii ay ka gaadho uun baanu haddii ilaahay idma siin doonaa. celinaynaa iyo qoladii guddida ahayd ee na soo gaadhsiisay. mar haddii aanu nahay magaalada tan Carraweyn raashinka kan haddeerto bidhaantiisu muuqanayso. raashinkaas ayna soo gaadhsiiyeen cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ama hara ha noqoto ama qolada guddida na soo gaadhsiisay ee haddeerto Sheekh Cabdulaahi ka mid yahay, Mukhtaar ka mid yahay ha ahaatee. waxaan leenahay dhammaan cid waliba intii ay ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Allah u saara baanu leenahay. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle. xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xafladda soo dhaweyna waxa uu u qabtay dhalinyarada gobolada bariga ee ku midoobay urur la yiraahdo Halgan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa. wadani waxa uu maanta magaalada Hargeysa munaasabad soo dhaweyn oo ballaaran uu ugu qabtay ururka dhalinyarada gobolada bariga ee magaciisa loo yaqaan Halgan. munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen hogaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka wadani, garabka dhalinyarada ee xisbiga iyo waliba ka haweenka iyo dhalinyaradani ku midowday ururka Halgan. ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah dhalinyarada ururka gobolada bariga Soomaaliland ee magaciisa loo yaqaan Halgan. waxaanu isla soo qaadnay xisbiga wadani inaanu ku darsan karno political program siyaasadeedkiisa aanu ka qayb qaadan karno anagoo dhalinyarada Halgana. maanta ayay noo suura gashay inaanu wax guulaysano, waayo haddii aanu maalintii niyadjabi lahayn maanta horumarkan maanaan gaadhnay, xisbigana kamanaan mid noqono. waxaanu aragnay baahiyaha ay dhalinyaradu qabaan, cunfiga iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda la kala dhex dhigay dhalinyarada Somaliland meel kasta ay joogto ayaa waxaanu door bidnay in aanu urur ka samayno. ugu talagalnay xisbiga wadani
inaynaan shacabka u tumin inaynaan allahuma salli calaa maxamed aynaan noqonin marti ku noqonin laakiin waxaynu doonaynaa haddii ilaahay ka dhigo xisbigana ka rajaynaynaa xisbiga inaan nalaga lahayn in taladiisa wax laga siiyo in barnaamijyada xisbiga iyo political programka xisbiga aanu qayb ka noqono munaasabadan soo dhaweyntahayd waxaa kale oo hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba garabyada haweenka iyo dhallinyarada ururka halgan oo ka soo jeeda gobolka garoojaa gobolka saaxil gobolka togdheer war haddii lacag layna siiyo oo layna yidhaahdo lacagtaa qaatoo gurmiyo soo gala lacagtana qaata oo lacagtii xagaayeen dantiinnuna ha noqoto waddani halkan anuu ku soo dhawaynayaa dhallinyarada ururka halgan ee xusbiga u eka waynu ognahay oo xusbigii kulmiye halkuu maraya dee cidna la weydiin maayo cadaalad bay hurta waddani cadaalad buu taagay saasaynu idigu soo dhawaynayaa ururka dhallinyaradan waxaan halkaad ula daawadeen nagala socotaana waa telefishinka universal warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada london hogaamiyaasha gaashaanbuurta nato ayaa kulana waxay ku yeesheen magaalada brussels ee dalkaasi belgium iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan gaashaanbuurta nato warbixintaasna waxaa inoo haya cagmadhige kulankan magaalada brussels ku dhex maray madaxweynaha waddanka maraykanka iyo hogaamiyaasha kale ee gaashaanbuurta nato ayaa wadahadalku waxa uu ahaa mid aada u adag marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee la isku soo qaaday madaxweyne donald trump ayaa waxa uu u soo jeediyey kana codsaday hogaamiyaasha gaashaanbuurta nato in ay ku biiraan isbahaysiga ka dhanka ah ururka islamic state iyo weliba xagjirnimada taasoo ay ka aqbaleen dhammaan hogaamiyaasha gaashaanbuurta nato madaxweyne donald trump waxaa kaloo usoo jeediyey dhammaan hogaamiyayaasha gaashaanbuurta nato in ay si buuxda u bixiyaan lacagaha laysku kabayo oo ah kuwa lagu hormarinayo cududa military ee gaashaanbuurta nato oo qolo walbaba laga rabo inay lacagta loogu qoray ama ku qoran ay iska bixiso wadahadalku waxa uu ahaa mid si aada looga hadlay arrimo badan oo dani ugu jirto gaashaanbuurta nato ninka isagoo midowda yurub golaheeda madaxda u ah oo lagu magacaabo donald tusk ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan isku mid laga ahaa maraykanka iyo hogaamiyayaasha kale ee gaashaanbuurta nato laakiin meelaha qaar lagu kala duwanaa oo ay ugu weyneed arrinta dalka ruushiya donald tusk waxa uu sheegay in markii laga hadlayay arrinta ukraine ay u muuqatay dhammaan hogaamiyayaashu inay isku aragti ka ahaayeen laakiin marka laga hadlayo faragelinta iyo colaadda dhinaca ruushiya ay ahayd mid markaas dhinaca amerikaanka iyo wadamada kale ee gaashaanbuurtu ay xoogaa ku kala duwanaayeen madaxweyne donald trump waxa uu la kulmay dhammaan hogaamiyayaasha iyo guddoomiyaha midowda yurub iyo weliba marka la fiiriyo hogaamiyaasha arrimaha uu la soo qaaday oo ahaa kuwo dan xoog leh ay ugu jirto gaashaanbuurta nato wararka ka imanaya magaalada brussels waxa ay sheegeen in kulan uu jiray si gaara u dhex maray madaxweyne donald trump iyo madaxweynaha cusub ee waddanka faransiiska emmanuel macron kaasoo dabcan laga hadlay xiriirka labada dal iyadoo dhinaca kalena madaxweyne emmanuel macron uu u sheegay madaxweyne donald trump inuu joojiyo markii ololaha doorashada uu ku jiray hadaladiisii ahaa inay ka bixi doonaan heshiiska dhinaca cimilada ee magaalada baris lagu gaaray waxaana uu emmanuel macron ka codsaday donald trump in amerikaanku uu baaqi ku ahaado si arrimuhu sida la doonayo ay ugu meel maraan arrinkan uu soo jeediyey madaxweyne donald trump oo ah codsiga ah in dagaalka lala galo islamic state-ka dhana iyo kooxaha kale ee xagjirka ah ayaa hogaamiyayaasha jarmalka iyo faransiiska waa angela merkel iyo emmanuel macron waxay sheegeen in arrinku uu yahay mid la isku soo qaaday laakiin marar badan ay tahay in laga munaaqishoodo arrinka ku saabsan dagaalka isaga ah ee la iclaamiyey madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump tan iyo doorashadiisiiba waxaa loo saarinayay in ruushka ay gacansaar lahaayeen xilligii ololaha doorashada oo ruushku uu ku dadaalay inuu farageliyo doorashadii ka dhacday maraykanka 2016 si donald trump loo gaarsiiyo loogana caawiyo inuu uu ka guulaysto hillary clinton arrimahaasi iyaga ah tuhunkoodii iyo baaritaanadoodii ayaa waddanka maraykanka ka socda taasoo maalinba maalinta ka dambaysa sii taraysa oo ah arrin aan deganayn oo ay u muuqato culays xoog leh oo saaran madaxweyne donald trump tan iyo markii la doortay waxaa kaloo isaguna shirka ka hadlay xogayaha guud ee gaashaanbuurta nato
Jens Stoltenberg waxaana uu sheegay in wadahadalka ay yeesheen hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO uu ahaa mid aad u quman iyadoo weliba si gaara uu u sheegay in diiradda loo saaray diyaaradaha aad wax u ogaada ee raadaradu ay ku rakaban yihiin lagu magacaabo AWACS ee iyagu hawada ku jira in la horumariyo dhinaca kalena in la horumariyo diyaaradaha gaashaanbuurta NATO oo iyagu hawada ku jira shidaalka kala qaata si ay howlahooda militari ay u fuliyaan marka la fiiriyo la isku soo duubo wadahadalka Brussels ee gaashaanbuurta NATO hogaamiyaashoodu ma ahayn mid sahlan maxaa yeelay waxay ahayd mid ay isu yimaadeen hogaamiyaal aan muddo isarkin iyo madaxweynaha Mareykanka oo ku cusub gaashaanbuurta NATO marka loo fiiriyo muddada uu ahaa madaxweynaha wadanka Mareykanka. ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Greega ayaa la sheegay in waxyaabaha qarxay oo gaarigiisa isagoo baqshad ku jira loogu tuuray la sheegay in uu ku qarxay kadibna halkaas ay kasoo gaareen dhaawacyo culus. ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Greega ayaa la sheegay haatan in la geeyay isbitaalka isaga iyo darawalkiisii haatan halkaasi lagu dabiibayo. waxyaabahaasi qarxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday in baqshad loogu soo riday kadibna lagu soo tuuray gudaha gaarigiisa taasina ay keentay inuu ku qarxo kadibna isagoo halkaasi dhaawac culus uu kaga soo gaaro. inta aan daawada waxaan kusoo gabagabeynaa warkan idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London anigoo talwaayna waan idin la socodsiinayay intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono dhamaantood waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.